بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسني ذي لهانتين بدا وضيال كسو دواد وضب بدا ورارك إنات كم مغلي داوان دونتان نوحا كميدا داقال الله اسكو هوبتي وطن يدرات كسو عدي قبل كتكريقا هي ورارك يوجود دان بيي قد يقا دورو شوين كدالك يتو بيو ديقنين عولو صود ري حسبي كتالادا دالك يتو بي هي اي بي بي وغو يران صدن يالليح قفو كل انتشيل بابور دالك يتو بي ديقان xaasilo nidaarada deegaanka Soomaalida haysan jirtay oo haatan ka uratay buuraleyda amxaarada iyo deegaanka Oromada Itoobiya oo shaacisay in bil walba 4 milyan oo dollar ay khasaartay deegaanka Tigreega oo kaliya qodobada kale idin hayna waxa kamida safaaradda Imaaraadka ku kulan magaalada Addis Ababa oo la fashiliyay weerar lala damacsana iyo ugu dambeyntii weerar uu General Xuud ku qaaday magaalada Beledweyne iyo faahfaahin ka soo baxaysa ujeedada laga lahaa intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu door karoon haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilownay dagaalada la isku hoobtay oo aan waxba la isula harin ayaa tan iyo daraadba ka socday gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya kadib markii jabhada TPLF ay jidgooyo u sameysay ciidamada dawladda dhexe oo marayay buuraleyda gobolka Tigreega dagaaladani oo khasaare lixaad la geystay ayaa la sheegay in labada dhinacba gurmad heleen isla markaasina in badan laba isku noqnoqday dowladda Itoobiya warka ma soo saarin dagaaladan ugu dambeeyay waxaana guulo waaweyn sheeganaya kooxda TPLF afayeenka ciidamada Tigreega Gabra Sadiq oo wareysi siinayay DW International oo ku hadasha afka jabhada TPLF ayaa sheegay inay dileen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay 573 askari oo ka tirsan ciidamada Eritrea waxaa kaloo uu sheegay in hub iyo sanad ciidan oo badan ay ka furteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea dhanka kalena Gabra Sadiq afayeenka TPLF waxa uu sheegay in gabi ahaanba ay burburiyeen hal brigade oo ka tirsan militariga Itoobiya waxay haysteen ka furteen noloshana ku qabqabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa aha Eritrea Gabra Sadiq ayaa wacad ku maray inuu muddo gaaban ku soo aftari doonaan kuwa ku soo duulay shacabka Tigreega waa siduu hadalka u dhigay xabaala ayaan uga qodi doonaa buu yidhi gudaha Tigreega dowladda dhexe ee Itoobiya ayaan weli ka jawaabin hadallada ka soo yeedhay TPLF iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Tigreega oo la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu xoogganaa ee indhawaalo ka dhaca halkaasi komishinka doorashooyinka dalka Itoobiyana wuxuu hanjabaad culus u diray xisbiga talada dalka Itoobiya haye EBB komishinka doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ka hadlay dacwad xisbiyada amxaaradu u soo gudbiyeen oo la xidhiidhay in magacbiin loogu geystay dibadbaxyadii Oromiya ka dhacay komishinku waxa uu sheegay in xisbi diiwaan gashan sirfo sharciga baalmarsan lagula kaco hadalla magacbiin u muujinaya komishinka ayaa digniin ka soo saaray qoraalada iyo halku dhegyada xilliyada dibadbaxyada la adeegsanayo waxayna sheegeen in la samayn karo tallaabo qaadis xayuubin musharaxnimada gaarsiisan Burtukaan Madeeska gabadhani ugu sarreysa doorashooyinka Itoobiya ee ka soo jeeda qowmiyadda amxaarada ayaa hillimaad u muujisay qaar ka mid ah xisbiyada deegaanka amxaarada ka soo jeeda oo gaf ka tirsanayay dibadbaxyo ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Oromada bariga Hareergana waxaa ku dhintay 36 qof kadib markii shil baabuur oo xun uu ka dhacay iyadoo indhawaalaba shilalka baabuurta ee dalka Itoobiya ku soo badanayaan sanad walibana kumanaan qof ay ku dhintaan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in shil baabuur oo dhimasho badan sababay uu ka dhacay deegaanka Oromada ugu yaraan 36 qof ayaa ku dhimatay shilkan baabuur oo shalay ka dhacay bariga Hareerga ee deegaanka Oromada warar kale ayaa sheegaya in tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen dadkani ayaana u badnaa arday ka soo qayb gashay barnaamijkii lagu taageerayay Abiy Axmed ee guud ahaanba deegaanka Oromada ka socday shalay ilaa iyo maanta booliska deegaanka Oromiya ayaa sheegaya in baaritaan ay wadaan si loo ogaado xaaladda dhabta ah ee sababtay shilkan baabuur shilkani baabuur ayaa yimid kadib markii gaari Isuzu ah uu wadada ka baxay kaasi oo dad badanina ay saarayeen xaasilooni darridii siyaasadeed ee haysan jirtay deegaanka Soomaalidana haatan waxay u wareegtayba la leeyahay deegaanka amxaarada iyo kan Oromada maamulku haddii uu helo deganaanshiye iyo xasilooni siyaasadeed wax badan ayuu qaban karaa haddii fursadahaasi aan laga faa'iidaysto soddonkii sane ee xukunka EBRDF haysay deegaanka Soomaalidu wuxuu garoon lagu galgasho oo hadba madaxweyne cusub dusha lagaga soo tuuro ahaa
waxaana maraku ugu filan deegaanka Soomaalidu. Isbeddelka ka hor waxaa soo maray 11 madaxweyne walow Cabdi Maxamuud Cumar, Aabi Axmed isa soo gaareen oo ay wada shaqeeyeen. Haddana ilaa iyo haatan, waxaa deegaanka majaraha u haya Mustafa Cumar oo ah madaxweynihii beddelay. Warbixintani kuma soo qaadanayno madaxdii bil ama wax ka yar xukunka deegaanka haysay. Deegaanka amxaarada muddadaasi 30 ee TPLF ay ka talinaysay Itoobiya, waxaa soo maray oo keliya 4 madaxweyne oo weliba mid ka mid uu Geedho Aabi Axmed Ilaa iyo 2019 soo wada shaqeeyeen. Muddadii u dhexaysay 2019 ilaa iyo haatan, deegaanka amxaarada waxaa soo maray 4 madaxweyne. Geedho Andergacho waa kii wasiirka arrimaha dibadda loo dallacsiiyey. Dr. Ambecho oo xilka qabtayna waxa uu ka mid ahaa maamulkii la dilay. Kadib waxaa xilka qabtay Temesgan Tarahon oo hadda haysta sirdoonka dalka Itoobiya. Agageno Tashagar ayaana xilka ka beddelay kadib markii xiisadii waqooyigu curatay. Deegaanka Oromada muddadaasi waxaa soo maray 6 madaxweyne, mid ka midana waxa uu ahaa Lame Magarso oo Aabi Axmed ay soo wada shaqeeyeen. Deegaanka Dhububta waxaa 30 soo maray 4 madaxweyne, halka deegaanka Tigreegana ay soo mareen keliya 3 madaxweyne marka laga reebo Dibrasiyon oo ilaa iyo haatan soo taagnaa. Dhankaayo xiisadii gobolka Tigreegana Itoobiya ayaa shaacisay in bil waliba $40 milyan oo dollar ay khasaarto deegaanka Tigreega. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Itoobiya ayaa maanta sheegtay in la khasaaray dhaqaale $40 milyan oo dollar ah oo bil kasta laga heli jiray wax soo saarka dalka dibaddiisa ee deegaanka Tigreega. Khasaarahani ayaa ku kooban baa la yidhi keliya deegaankaasi Tigreega, sidoo kalena wuxuu burbur soo gaadhay maalgashi fara badan sida warbixinta lagu sheegay. Xaaladani ayaa ku soo beegmaysa xilli Itoobiya la tacaalayso sicir barar oo hoos u dhac dhinaca sarifka ah, isla markaasina Itoobiya lagu daray liisaska dalalka aan la maalgashan karin. Dhanka iyo magaalada Addis Ababana waxaa la sheegay in la fashiliyey weerar la damacsanaa in lagu qaado safaaradda Imaaraadka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay ugu yaraan 15 qof oo qorsheynayay inay weeraraan dhismaha safaaradda Imaaraadka ee Addis Ababa, sida maanta ay shaacisay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay hubba qaraxyo iyo dokumentiyo kale kadib howlgallo laga sameeyey magaalada caasimadda Addis Ababa. Itoobiya ayaa dadka la xidhay ku eedeysay inay xidhiidh la leeyihiin kooxaha argagixisa shisheeya, isla markaasina ay doonayaan inay weeraro fuliyaan. Sidoo kale bayaanka ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay ku raajoogto ilaa iyo 21 qof oo kale oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin arrimahaasi. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Imaaraadka Carabta oo ku aadan weerarkaasi la sheegay in lala damacsanaa diblomaasiyiintiisa. Ugu dambeyntiina qoraalka ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ayaa waxaa lagu sheegay in sirdoonka waddanka Itoobiya oo kaashanaya dhiggooda dalka Suudaan ay sidoo kale u suuragashay inay burburiyaan shabakad kooxa argagixisa, isla markaasina ay fashiliyeen weeraro kale oo lagu qaadi rabay safaaradda Imaaraadka ee ay ku leeyihiin waddanka Suudaan. Ugu dambeyntiina weerar la sheegay inuu Jeneraal Xuud ku qaaday magaalada Beledweyne ayaa faahfaahinta ka soo baxayaan. Cabdiraxmaan Xuubey oo afhayeenka jabhada uu hoggaamiyo Jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Xuubey ayaa sheegay in ujeedada weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadkooda uu ahaa sidii ay ku soo furan lahaayeen ilaa iyo 6 qof oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo u xidhan ama ku xidhan xabsiga nabadsugidda xerada Lamagalayga ee ku taalla gudaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay inay dagaalka si degdega u joojiyeen kadib baaq uga yimid odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Dhanka kalena ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Beledweyne iyo maamulka degmadaasi oo ku aadan weerarka halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa haatana mid deggan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudahanba intaas ayaan ku saafmeeraynaa warkeennii, ku mahadsan idin la socodkiina.